toban maalinta sabtida waa kaar qaybintiba ayaa ka bilaabmaysa waxaan abdirahmaan ka fahanay qorshayaashiisi inay ka bilaabmi doonto gobolka awdal saaxil iyo xeebaha gobolka sanaag ayay ka bilaabmi doonta hadii la hay ka dhigo taasii waa qorshaha koowaad ee aan qaadanay waxaan sidoo kale yadana qaadanay in liistadu ay soo bixi doonto kooda Oktoobar 2017 waxa weeyaan liistada kama dambaysta ah ee lagu hawlgeli doono doorashooyinka waxa iyaduna qorshayaasha dabcan halka ku soo dejiyay ay ka heli doontaan website-ka commission-ka iyadoo xubnaha xisbiyada qaranka iyaga la siin doono iyaga ay heli doonaan ayaa macluumaadka laga heli karaya waxa iyaduna xumadeedii ay nagu haysay oo maanta inaga soo dhacay jadwalkii doorashooyinka oo iyaduna aad arkaysay sida ay u dhacayeen oo qaarkood ay leeyihiin arrimo sharci sida magacaabida murashaxiinta inay liisada lasoo gudbiyo qadiyada la xidhiidha taasina iyaduna waa qadab looga baahanyay waxa isaguna aynu saxaynaa halka ah sida ay u dhacayaan 5 maalmood iyo 7 maalmood dhammaan goob kasta oo dalka ah waxay ka socon doontaa 5 maalmood marka laga reebo 6 caasimadood marka laga reebo 6 caasimadood iyaga 7 cisho ka socon doontaa laakiin goob kasta oo dalka ah iyadu waxa ay ka socon doontaa 5 maalmood inta haddaan ka baxo waxaan filayaa waxaynu u baahannahay inaynu ogaano maxayna gaarsiinaya doorashada doorashada waxayna gaarsiinaya inaanu helo deekaadhkii lagu geli lahaa taasi waxay inala soo gashay runtii sooyaal dheer 2011-keedii bay ahayd markii ugu horreysay in qorshahan aynu isku diiwaan gelinay aynu bilownay ama waxaynu ka raaday komishanada soo dhiibay oo aynu samaynay susun aynu tijaabooyin ku samaynaynay miyi iyo magaalo gobollada qofka indhaha la qofka wax yaqaana qofka aan aqoon oo iyada hore aynu isaga dhadagsanay hawsha diiwaangelintu intii ay socotay kolon marxaladaheeda iska lahayd mid waxay iska lahayd mid farsamo mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid maamul intaba culayskeeda waana diiwaanin kastoo qaran la sameeyata ay leedahay waxa ujeedada laga lahaana ay ahayd in qofku qofnimadiisa la sugo in qofku hal mar uu isdiiwaan geliyo hadhowna uu hal mar qof isagoo hal qof ay socodeeyo waxaynu kaloo uga dan lahayn inaynu adkeyno xalaalaynta doorashada hadhow la geli doono laakiin taa waxaan filayaa inaynu ay tahay wadar la wada leeyahay hadhow sida loo xalaalaynayo doorashada waxaynu u soo marnay inaynu xogtaa intaynu soo qaadno gobollada iyo goobaha ka soo qaadno inaynu kombiyuutarra ku soo shubno sidoo kale iyadoo xog nuqula aynu qofka ka soo qaadno deetana aynu ku soo shubno xogeydiyaha commissionka si uu isu barbar dhigo dadkii isdiiwaan geliyey qofkii isdiiwaan geliyey hal mar wax ka badan kala hufidda intii aad ogeydeen waxay nagu martay runtii marxalada dheer midii goobtay ka dhacaysay laakiin markii xarunta timi ilaa 5 marxaladood ayay martay kala hufiddo keliya kombiyuutarka dadka kuma naasii dayni ee waxay noqotay marka kombiyuutarku uu yidhaahdo qofkaasi waa qof mar labaad isdiiwaan geliya ama mar saddexaad ama mar afraad inaanu dib indhaha ugu noqono oo ilaa 4 marxaladood oo ka dambeeyey taa kombiyuutarku soo saaray aanu marno oo kala duwan indho kala duwan iyo dad kala duwan oo marar badanna inta badanna wadarahayd oon qof keliya lagu sii daynay waxaynu haddaba maanta aynu sii daynaynaa waa natiijada aynu odhanayno waa liistada hordhaca ah waa hordhac maaha liista kama dambaysa waa liistada hordhaca ah hordhac marka aynu leenahay maxaynu uga jeednaa tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay hadhow markaynu kaadharka goobaha geynay ee kaadharka soo noqda liiska kama dambaysta way ka baxaya waxaa iyaguna saameyn ku yeelan doonta kala xadinta gobollada iyo degmada sida sharcigu dhigayo waxaa saameyn ku yeelan karta muwaadinimada haddii qof loogaado inaanu muwaadin ba ahayn oy dhacdo iyada laftigeedu way bedeli kartaa waxaa iyaduna haddii qofka dhimashadiisa la ansixi ay la sugnaato laftigiisana kaarkiisa uu ka hadhay waxyaalaha tirada hadhow reebi karaya marka waxaanu leenahay tiradan maanta waa tirada aynu odhan karayno waa horudhac tiradan jeedinayna maaha mitoq iyo faan maaha waa arkayaa kulle markay maanta la sii jeediyo annaga ka badan iyo innaga ka badan bay noqonaysaa laakiin taa maaha maaha tiro laandheeri tilmaamaysa mana aha tiro koob guud oo dalka aynu ka samaynay waa tirada dadka raba inay codeeyaan waxaa dhici karta degmo ama goobay inay dad ka badani ku nool yihiin
لكن انتي استيوان قليسي هم بين نقو أيو بين الشيقين مركا هردو هردو مركا اللواب ترسانا ايو وارتاسو ايكا ريبتي ويا ترادونا واحا اي تهاي سيدتان معلوماتك طبعا وانا قيش يقوم سايدك كوميشة كانوي بيسو قلي دون تاي هدي لاي كاردقو waxaanu gobolada uga soo bilaabaynaa galbeedna jiclaaya dhinaca galbeed baan ka soo bilaabaynaa ilaa inuu bariga gaarino gobolka awdal tirada guud ee aan saxday ee iska diiwaan gelisay waa 474 qof 474 oo kala ah caasimadda boorame 900 أفر بقول يسجل يلحد سيلع لح يلا باتن كن شم بقول تضبي أفرتن لغة هي شن يتبن كن بقول يشن يستيتن بكي أفر يتبن كن سديت بقول يصدم هذا سيدك دعوة عليه قبل كأود الجدهان وبقول يتضبي أفرتن كن يكوب يصدم boorba waxa weyn 9496 sayla waa 26574 lug haya waa 15518 halka ay bakina tahay 14803 gobolka maroodi jeex tirada guud ee aan saxday ee istiwaan gelisay waa 312643 oo caasimadiisa Hargeysa ay iska diiwaan geliyeen 222,905 gabiilay 8,078 Balligubadle 14,770 iyo Salaxley 16,815 ana dad degdeg u celiyo gobolka Maroodi Jeex waa 312,645 Hargeysa waa 222,905 Gabiilay waa 18,078 Balligubadle waa 14,770 halka Salaxley ka tahay 16,815 aynu u sii soconno bari waa gobolka Saaxil waxa iska diiwaan geliyay 18,842 ama 24 caasimadiisa Barbar waxa iska diiwaan geliyay 16,813 halka Sheekh degmada Sheekh Cali iska diiwaan geliyay 15,011 waxa caasimada iska diiwaan geliyay 36,813 halka Sheekhna ay tahay 15,011 wadarta guudna waa 18,842 gobolka Saaxil gobolka Togdheer guud ahaan waxa iska diiwaan geliyay 178,506 halka ay iska diiwaan geliyeen caasimadda Burco 444,919 Oodweyne 23,614 Buuhoode 299,903 oo guud ahaan Togdheer waa 187,506 Burco waa 444,919 Oodweyne waa 23,614 halka ay Buuhoodana ka tahay 9,903 gobolka Soon guud ahaan waxa iska diiwaan geliyay 17,609 waxa caasimadda Lascaano iska diiwaan geliyay 29,518 Caynaba 13,020 Xudun 5,314 Taleex 5,504 guud ahaan gobolka Soon waxa weeyaan 17,609 waxa iska diiwaan geliyay Lascaano 29,518 Caynaba 13,020 Xudun 5,314 Taleexna 5,504 ugu dambeyntii gobolka Sanaag waxa tirada guud iska diiwaan gelisay ee faalidka ah ama ansaxday waa 18,222 caasimadiisa Ceelgaab waxa iska diiwaan geliyay 10,432 gal adag waxa iska diiwaan geliyay 12,203 ceelaf weyn 17,926 halka badhanna 4,652 ay tahay waa 18,222 guud ahaan gobolka Sanaag
waxay iska diiwaan galiyay ceeri gabo 1,420 gar adag 2,203 ceelaf weyn 17,926 halka barana ay tahay 4,652 tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 430,608 macnaheedu ma aha 430,000 qof weyn ma aha taa macnaheedu qofku haddii isku ku celiyo 4 jeer madka badan tiradaas aad bay uga yaraanaysaa ma tilmaamaysaa 430,000 waxa laga yaabaa 12,000 ama 18,000 inay tirada guud ay noqoto waxa aan tirada guud iyaguna ku jirin xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka isdiiwaan geliyay iyagu listada ku soo bixmayaan waa isdiiwaan geliyay laakiin listada iyaguna kuma ay soo baxayaan waxaan filayaa hadal dheer iyo hadal tiro looma baahnaa xogtaasi waxay ku soo bixi doontaa insha allah website-ka waxaanan halkan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh